maansada damac waxa ay la hadlaysaa naf, naftaas oo ah naf micsiley ah oo ku falan dunuubta. Naf yahay daa damaca waalan, ka daadirbiyada abraarka, ka daadirqiga iyo hujuumka, dhirtaa dardaraysa leylka, dad baa harsan laaya kaadsu. Ubaxan aad duurinayso, ilbaa daydayan lahayde in aad duugtaa ma fiicna. Wuxuu kuu diiday eebbe inaad doontaa sax maaha. Naf yahay xishood daranidaada, demdemtiyo qabaabacdaada, degdegtiyo hamamagtaada, dawaafkiyo dalaftankaagan, dariiqan aad ku joogto wuxuu kugu geynayaa dal degmuu kaa ridahayaa xun, cagtuu kuu saarayaa dab dubkaaga ku cayshi doona. Intaanay ku daynin ruuxdu ka daahira ceebahaaga. Naf yahay daa waxa la dayriyey wanaagiyo doon samaanta, xaraantiyo diid xumaanta, wuxuu kuu diiday eebbe inaad doontaa sax maaha. Naf yahay daa waxa la dayriyey wanaagiyo doon samaanta, xaraantiyo diid xumaanta, wuxuu kuu diiday eebbe inaad doontaa sax maaha. Ibliiska ku duufsanaya, ibliiska ku doorinaya, misana ku dambaajinaya, ilaah kii diiday weeye, dafiray qowlkiisa weeye, dadkana ballan qaaday weeye inuu dalaq naar ku siiyo. Faxshiga aad daawanayso, ishaadu ku doogsanayso, dunuub wada miiran weeye, deegaan ah ciriiri weeye, dareen ah khiyaali weeye. Naf yahay aan garan danteeda, haddaad dhega kuu daloola, oo aad leedahay wax duuba, siday diinteennu sheegtay, jannadu waa meel diyaarsan, qofku eebbuhu la doono ma waayo wuxuu daneeyo. Sidii dunidaanna maaha, dood iyo maleh qayra taagan, dil iyo maleh waa la toogtay, dafaa iyo tuug ma joogo. Dulmiyo, eex lagama sheegin, dulmiyo, eex lagama sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.